wanaagsan daawadayaal haatanna haddaan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkayaga madaxweyne ku xigeenka galmudug maxamed xaashi carabe ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada cadaado waxa uu ku soo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee galmudug cali gacal oo la sheegay in xilkii laga qaaday haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxa magaalada cadaado nooga soo diray wariyahayaga saadiq cabdishidane cali gacal casir guddoomiyaha baarlamaanka galmudug isla markaasna maalinka hore ay sheegeen xil dhibaano dhuusama reeb ku shiray inay kalsoonidii kala laabteen ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha cadaado mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug maamulka degmada cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb qaatay soo dhaweyntiis oo socdaalka ay ku helinayeen xil dhibaanaiyo wasiirro ka tirsan maamulka galmudug qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka galmudug ayaa ugu horeynta iyagoo saxaafadda kula hadlay madaarka diyaaradaha cadaado waxaan arkay dastuur la sameeyo la yidhi maxay ahayd shaaciro ya martuudiyo ilmaada reyaalo waxaas aqbali ma karno dadka reer galmudug ee shalay maamulkan dhistay waa dad isku diina waa dad isku dhaqana waa dad isku afa waa dad walaala ah in dastuur lagu kala saarana yeeli ma karno waxaan yeeli karna ma dastuurkii shalay annagoo erga ah anigu ergadan ka mid ah maamul galmudug dadku wax ka dhisaan ka mid ah waa laga yaabaa dad ka mid inay ku jireen ergada dastuurkii xalaasha ayna heshiisku ahayn een ansixinay annagoo ka badan 800 erga ah kadibna baarlamaanka galmudug ay ansixiyeen juun 2015 aan dhahe agoosto 2015 ay ansixiyeen dastuurkaas ayaan rabnaa inaan ilaalino wixii ka soo horjeeda aan diidno qof kasta ee galmudug ka tirsan marka ay rabto inay ama sharci ka hadasho ama shaqo qabato ama ay wax u baxdo marka ay rabto waxaan soo jeedinaynaa dastuurkii galmudug oo la dhistay 11 qabiiloo dhisatay dowladdii federaalka ahayd oo aqoonsatay caalamkii aqoonsaday dhabbaha sharciga ah oo aynu leenahay waxa uu sheegay xildhibaanada baarlamaanka galmudug in looga baahan yahay si ay uga baxsiyaan fikirka cadaado iskugu yimaadaan si loo gudagala hawlaha u yaalla baarlamaankii waxaan ugu baaqayaa reer galmudug hadda waxaa ila socotaa 25 meelahaasna waxay joogtaa galmudug oo degmooyinkooda ayay joogaan anigoo uga faadiisanaya meediyaha waxaan rabaa inay shaqadooda u soo xaadiraan xildhibaanada galmudug inay u soo xaadiraan shaqadoodii iyo xaruntoodii inay u soo xaadiraan si ay u gutaan waajibaadka ay lahaayeen ku-xigeenka madaxweynaha galmudug maxamed xaashi cabdi ayaa sheegay muddo hal sano ka hor khilaafkii ka dhex bilowday madaxda u sarreysa maamulka galmudug in ilaa iyo hadda uu taagan yahay oo galmudug khilaaf soo kala dhex galay madaxdeedii markii hore madaxweynihii hore iyo xildhibaanada khilaaf soo kala dhex galay madaxweynihii hore xilka laga qaaday haddana doorasho la galay doorashada kadib madaxweyne kale markale doortay hadda muddo sano laga joogan oo galmudug khilaaf soo kala dhex galay waxaan shaki ku jirin khilaafka waagaas galmudug soo kala dhex galay kala qaybsanaantii in aysan dhammaan ilaa maalinka maanta aan joogin dareenka saxda taas waaye sababta caddaynaysana waxay tahay markaan halkan ku dagaalanay oo wax badan dhaceen aa markhaati ka tihiin dowladdaas wuu kaa yeertay xamaraa nala geeyey waa nala heshiisiiyey heshiiskii oo weli sidii la rabay aan u mara dhalin madaxweynaha wuxuu aaday nairobi waxaa hadda maqlaysaana dhacay waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaas wax ka jiraynaysan jirin waxa qof ridi karaan maysan jirin qofkan waxaa xil ka qaadi kara qofka asaga doorta qofka waxaa xil ka qaadi kara qofka asaga doorta qofka waxaa xil looga qaadaa marka heshiis layahay saadiq cabdishidane saadiq la ka warbaahinta s b c magaalada cadaado